dawladda hoose ee magaalada berber ayaa maanta bilowday dhir beeris iyadoo dhir ku beertay qaar ka mid ah dugsiyada magaalada berber. Dugsiyadaas oo ka mid ah dugsiga sare ee cabdisalaan ee magaalada berber, munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xogayaha dawladda hoose cabdikariin aana cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka asax, iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa maanta soo gaadhay dugsiyadii sare inay dhireeyaan cabdisalaan secondary school bayna hortaagana, iminka bursadana way ka socotaa, isaga hortiisii baa la qodayaa. Marka saddexaadna xaruntay gaadhayaan mudanayaal, waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaannu kuwii horeba u ilaalinay inaanu kuwanna u ilaalin doonno. Waad ogtihiino meelaha ugu qurux badan maanta ugu gerinsan waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe hortoodii aada beerteen iyo gudahoodiiba. Saad ka wada wareysaan iskuulkani marka horeba gudaha wuu dhiraysnaa, aada iyo aada buu qurux badnaa. Sidii ay u ilaalin jireen gudaha ayay dibaddana u ilaalin doonaan. Halbeegeygii aanu qabsannay ee magaalada inaanu berbere ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir leh, sannadkii 2019 ayaa gabagabaa. Halbeegii aanu qabsannay ee ahayd inaanu dhir fara badan magaalada ku beerno, hadda wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Runtii dhirta naga dambaysa waa dhirtaanu saaka beernay. Noocan aanu beernay waa nooc abqaal ah, waa dhir caynkoodii marka hore u beernaa oo riseef ahaa oo intaanu soo saarnay geedka sidiisii aan ugu beernay. Dhowr siyaabood baan u beernaa, inaanu aqbaallo, inaanu katib ku samayno, iyo inaanu siinikii ku samaynaba anagoo neersarigii maxaa berbera. Inaynu isugu nimaadno dhammaystirkii mashaariicda 2019 qayb ka mid a oo ah dareentii magaalada berbera, ee waxaynu qaadanay magaalada berbera halku dheg ah berbera cagaaran oo nadiif ah. Runtiina labadii mashruucba sidooduba u socdaan. Mashruucii saddexaadna wuxuu ahaa kii xoola ka saarista, kaasi wuu gabogaboobay, waanu dhammaystirmay. Dhulka ilaalin mooyaane maanta xoolo berbera jooga iyo mashruuc xoolo ka saarista hoos socda ma jiro. Ilaahay baana mahadda iskale ina karansiiyey. Labada mashruuca kale waa mashaariic barbar soconaysa, sanad walba mashaariicda golaha deegaanku ay ansixiyaan, waayo waa mashaariic joogto ah. Inaynu magaaladana cagaar ka dhigno iyo inaynu nadaafadeeda iyo bilicdeeda ilaalino. Bilicdii saddexdii cisho dambaysay waxay ku jireen biyo ka saarista magaalada, iyadoo howlaha guud dawladda hoosena ay gacanta ku hayso xidhitaankii dooxyada oo inshalla to bilownay runtii, oo aanu saa kale soo marno si fiican u socda. Kii koowaadna u dhammaaday, kiiba labaadna iminka gacanta lagu hayo. Iminkana dhammaystirkii dhareynta aynu ku jirnaa ee magaalada, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer berbera, gaar ahaan xaafadda Burxasheekh oo aan rabo inaan halkan ka magacaabo. Waa Saacad Maxamed Maxamuud, Saacad Taiwan, Telefishinka Caalamiga SBC, magaalada Berbera.